muhiimaha aad u reer saaxiibada go'aan hore u gal ajendahaaga muhiimadda topicaaga hore u muhiimadda gal waxay tahay okay muhiimadda waxay tahay muhiimadda waxay tahay dadka yaa lagu masbidan in kiyaah iyo hilaac iyo barwaaqeen xisbiyadiina soo ololeeya iyo waxa laba dadka idinka ma ahay cid kale meesha fadhiisa ma lahaddii runtu ummadda loo sheegadii nina buurta gala halka waa laga soo dejiyey waa la barbariyay halka ay la fariisiyey yaa ii sheegay u dhaynaa aniga dhacay qofka dhihi doona yaa waayo dhaa waa dhacday qofka aniga dhihi doona marka meeshan waa la kala daneysta sheekh intaa yar berbero iyo burcadaada iyo intaa yar allah kuu barakeeyo reer odon le intooda allah u barakeeyo qof walba gurigiisi waa dhistay tiina aamina dee reer sheekh isxaaqo tiina aamina asalaamu calaykum ugaasow waa ka baxaddi hadi aad waxaan qabaa insha allah in waan qaybsanaynaa inanka soo inan soomaaliyeed aragtidii soo qabaa waana waqooyi buu degaa dee dabcan waxa weeye inuu stateskiisa yeesho uu khaatimihi state of somaliya ay duusho aad iyo aad anu waan soo dhoweynayaa qof kastoo marka waxa weye aan xaqir ahayni waa ogolaanaya aragtiya kala duwan waxaan jecel nahay bal inaan ku cag joogno markaa ma dhegaysta hadalkiisii wuxuu ku leeyahay soomaalilan waa la wada degaa oo dadku waxa weye waa u siman yihiin isagu dookhiisa iyo rabitaankiisa siday ku badisay buu u xoog badan yahay ama u jecel badan yahay inuu waxa weye marwalba ku cag joogo laakiin realityga waa ka fog yahay ma dhegaysto waxaan odhan karnaa inuu yahay qaadi daalima oo waxa weye maxkamad maanta joogo jecel inuu laba qof ay kala waxa weye la kala guro qaadiga daalimka waxaynu ognahay inuu baalka waxa weye dhinac kale ku rogo kii waxa weye saxsanaa uu qaladka saaro unbay dee tahay soo maha markuu qaadigu daalim yahay walaalow waxa caddayn ah in baad kugu raagtidaabaad moodaaye reerka adugu aad ku abtirsanayso oo weliba garxajisa ay in badan halkan dhibaato ka mariyaan oo ay yidhaahdaan waxa weye meesha tan waa qalluucsantay qayb gaarana waa isa siisay oo iyaguba isbari yeelaan iyagoo isaaqa oo yidhahdaan anagu beri baan ka nahay gudubta iyo waxaa jiriima ee foolxumada ah ee isaaq guud ahaan guudka loo saaray ee qayb annaga nagamid a yeeshay walaalayaalow beri baan ka nahay bay inta badan waxa weye adeegsadaan aragtiyaha noocaas waxaana caddayn kugu filan in adigoo hargeysa burciyo berbera dega waxa weye boqolkiiba lixdan aad yeelato oo waxa weye in lagu lisay aad garan weyday inaad hambayso oo aad garato calalaqa la sariigo dadku waa sariigtaane haddii dadku waxa weye afka ay gacanta saarteen oo yaab ku daaran yahay inaad adigu wax isku fasho waad heli lahayd laakiin stiil inaad waxa weye weli aad noqoto daalim waxaa la yidhi isagoo dambe ilaah istaahirana waa doqone aday doqonnimo kugu noqonaysa doodaad unaad jibnaanaysa marka ma aha in dadku doqmo ma aha oo xoolo ma aha ilaahay xoolo waa ka fadilay oonu qabi lahayn waxa weye haddii ay saaq wax fahmi lahaayeen oo ay garan lahaayen waxa weye meesha in la wada dego dadkuna ay xaq u leeyihin waxa weye waxa ay duqsan yihiin iyo waxa ay rabaan in la wada noolaado su wada socdaan qof diidayaa ma jiro oo waxa weye qof quruxda ku xanuunsadaa ma jiro dunida baarlamaanka boqolkiiba lixdan baad qaadatay xubnaha ama xilalka ugu muhiimsan ee ugu tunka weynlena adigaa ku astaysa waa isaaq soo maa inta ay soomaalilan jirtay inta aad madax ka noqotay baad ogta waxa meesha keenaya waxa weye waa adaa isa siiyey meeshii soo maaha annaguna waan gaabinay oo waxaanu ka gaabinay inaanu barada dhulka kugu dhufanno tabarta adi awoodada ku tusnahaa marka taa annagaa dembi ku leh adugu waxa weye dembi kuma yeelanaysid waxa aad u dembi ku yeelanaysaa inaad garan weydo waxa weye waxa kan aad rabto waxaa qurxin karaa in dadku wada socdaan oo soomaalilan mid ah quruxsan wanaagsan dastuur waxa weye dabcan haya oo adag waxa weye in la yeesho oo qof kasta waxa weye xadgudubkiisa iyo qadafkiisa iyo qalidkiisaba farta ka saari karaa sharciga aan laga weynaan karin in nooca aad u noolaato waxa weye aqoon la-aanta keentay laakiin waxa weye ruuliska wuxuu ku quruxsanaadaa inaad adugu waxa weye ruuliska u hoggaansanaad marka problemka ku haysta ayaa ah inaad kala garan weyday waxa weye waxa meesha jira oo xataa aad ku dhiiran weyday waxa weye inaad adugu noqoto anaani isa siisay dhulkii iyo deegaankiiba xataa dadkii usoo istaagtay waxa weye dadku ma guuraan dadku waxa weye dhulku ma guuray dadkaa guura oo minisku yahay waxa weye rabitaan aad yeelan kartaaba yaraatay ma jirto ummadda soomaaliyeed markaa taasaa farta kusoo macnaha ay indhaha kugu soo qabteen inaad adu dhulkiisa siisay oo marka soomaalilan la xasuusto isaaq la xasuusanayo oo ummaddu ay kula yaabanto xataa ay ku odhan waayo war maxaad u tanaasuli weyday adiga laftigaa nin bini aadan baato waa dadka garooda qalad gobay cadeeda tahay soo ma adiga markaa waxa wax kugu maqan yihiin waxaanu qabnaa markaa wasee xeegana xeega ku noqotaa adkana u nabad galaan isaaqu mar hadduu garan waayo the way of life-ka dariiqa nolosha waxa qurxiya in la kala haajiro dahaa meher isugu kee dhacay ma jira waxa weye aqli iyo aqoon nasiinaysa ayaa jirta in la helo outer state of somalia waxaanu halka ka maraynaana wax kale maaha intii hargeysa la gali lahaa ee qaar burcada oo waxa weye gadabuursiya oo waxa weye runtii jecel wixii saddexiyo soddon sanno hargeysa gelayay in lasoo celiyo intay dhici lahayd waxaanu xal u aragnay in la helo outer state of somalia oo waxa la yidhaahdo cafillah musaamax wixii idinku tegey iyo wixii xaaraan aad qaadateen iyo bilalaqadii aad qaadateenba waxa waa idiin saamaxnay laakiin hadda waqtigan xaadirka la joogo waxaanu ku mashquulnahay inaanu helno outer state of somalia qasabna ay tahay kuwa iganaysha inaanu gacanta ka qabanno dembi iyo ceeb aanu geysanay ma jirtaa maan falnay marka waa inaad fahmi karto waxa weeye karas xun iyo nooadigu marka waad igu soo celinaysaa mayga inagalaa ogaasowde si kalaad u dhigatay baashii
ما عادي دم لو قادنيسا لكن ادغو وين تصحدا معناه ما ها ان ارنتن يدا انغ دقنيما نغ ما ان انو لوقت لابنو نوع كان انو نولا نو اوكي سؤال شي ري يجي جواب سؤال شي اه يجي جواب سمرون ان كوسو كو فريست مو يا ان بول واخا كما قنها لو شيغو مدا داست كو دا بارم لين وكاوي بلا دو مدا نو شيغ ان كوسو كو فريست ما واخا يد كما قن سؤال شك لابد نحت ايا دوتا لا ميشا كوسو حي سوي wixii baa wada qaadatay wixii baa wada qaadatay hadda saaqtiin waxaad way dalka saan u faansiino ma waxa rabtaan lambarku isaa qaato ina qaataan samroone ma ina isaaq la idinku jaan gooya rabtaan gobolka awda 200 adigu 180 baa ku sheegtay inta iska doon galisay inagu waxaan wax ku qaybsanay gobolaysi uu baarlamaanka Soomaaliland ku fadhiya kuma fadhiya bay tiro gobolka awda 300 la siiyay wala mid laga soo jaray saahin eegada hal hal dhabaan bal umada wa toota sabta waxa fiin in dad ka saaran inta badan waxa ay dadka jecelino hadalkayda ka diduwo bal umada u sheego laakiin aniga dewa baasho wa usii dadno hadalsta sabta ma xisho taariikh oo dalow waxaan rabtaan malan barka isaa qaateen qaataan ba rabtaan bal umada u sheega ma isaa qiya sabaroon ba isleg qaab ka rabtaan hadda koor baan isaa ka gelmay laakiin halkan inta ku kulanay qolo martid ku xaqad ka dhigay qalbiga kuleeyna gobolaysi baynu wax ku qaybsanay gobolkina waxaad ku heshay 13 xildhibaan ah wax dad badan waxay aaminsan yihiin hadii tiro koob loo dareero 13 ka xildhibaan ee barka go ayaan ninka la waasu awdal waxay reer awdal madaxtinimadu soo istaageen waa la saaray aan kugu hadalkayga hor kugu daray haddana idima muuqato Soomaali waxay taada idinkaaga uu ku xiraya waa la saaray miniska wax noqonaya marka يا مركب الله ماشي ايمك واحد ايمك ماشي ما داير الشعب الرئيس سومالي انا الشعب الرئيس سومالي لان يقول لك كلاب ترين ما وعدين مش هم يعودين يس اور نو ويوعدين وكفر يصير اظن عاد كدغ سا وحن وحب الله وقلين واي وعدين هذا رحمه وقلين يا من سميشا غير واحد ويان اك سمروني اك وحن واحد يشيغيا اك تو دينا اد دو تشيتا تو دينا اد ina adrika dumalahe doodinu aad bay uga soo ay cunfiga yaa haddii xumaan laga hadlay waa wax kale laakiin hadii doos sax la rabo doos sax marka la rabo saami qaybsiga la sheego waa la furi kara laakiin maxaa lagu jaan goynaya waxa lagu jaan goynaya tirada dadka hadii tiro koob loo dareerana shan xildhibaan ama lix xildhibaan soo fadhiisanaysa anaga rutidi sheegayni ardaba garatay baga wax weyn iyo laba mid oo rag waxba ka dhaxeeyso hadda leedii Soomaaliya ma rabno dad dareero qoriya qaso dagaalama aynu aragnay hadii kala Soomaa war shacabiga reer awd leeyahay waa ka bar Soomaaliya waxna way doortaa waana la doortay ciwaanta ka daaya ha adyaad wa soo xidhi ma dhageysto inaad aragay ku hoojiyo waxa qabaa ee ii kaad ma no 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 aan saxay kaad inaad ii kaad walaal ii kaad gar xajis وكان مانت جعل وحا وي ماشي تاني انه مدح كنقدو واني كان دي وحا وي دلكيس سييد طبعا ها وحو ليهي نمبرس يا عدبا ماشي لاغو يميتي 13 12 بعد حقو لهيدين لكن هل انغنا لاغ سو غوي با وحا وي لا يدكو دري 13 كو يالاتين بولي سوما ميد لواد موغا اسو ديغان كا قونو ما له ساقو انتو دغو وا هرغسي برعي بربرا اولي با دد كلو وحا وي سوماليد اي ترحان ما يقان ديغان دغد برس ما يقانو تيرادا غد برس ما يقانو een waxa weeye tanaasulka dadkeenu tanaasuleen ee aalaan waqtigan haadirkan la joogo ay tan raali ku sii yihiin ayaa keenaysa inanka isaaq waxa weeye inuu halka istaago inuu arko waxa weeye dabcan in inaga wax inagu maqan yihiin gobolladan u sheegayaana waxa weeye murud jeex oo inuu ogeyn inay gobol ahayd ba saddex gobol dhashay yaani way inagu faa'iideen mar walba oo waxa weeye dabcan ma noolaan karaan laanteen ma noolaan karaan mana fahmi karaan isbaarinta iyo sagaajinta inay sagaajiyaan taas problem ka jiraya taas waxay noognahay 300 sano dhaqaalaha gobolka uu laga qaadiyay iyo gobolka uu siduu yahay reer Soomaaliyeed oo raali ku noqonaya ma jirtay laakiin gobnimada ayaa ilaahay dadka waxa weeye u kala badiyaa una kala dhaliyaa oo haday reerku inuu gobnimo lahaan lahayn inay wax garaaban waa way noqon lahayd laakiin de ilaahay baan u dooray Soomaa ilaahay wuxuu leeyahay Allahumma la mani'a lima a'tayta wala mu'tiya lima mana't wala radda lima qadayta wala yanfa'u dal jaddi minkal jaddu adoomadayda qayb kamid ah hadan wax u dooxoon u garso
dunidu hadday isugu timaado cid ka mancin karta male buu leeyahay muudkayga qofkaaso addoommadayda qayb ka mid ah haddii aan wax u diidana caddaan iyo madow hadday dunidu isugu timaado cid wax siin karta male buu ilaahay leeyahay waxa kan dhacaya waa waxay inagu isu geysanay laakiin ma garan karaan waxa weeye dhaqaalihii ingiriiska iyo maraykanku soomaaliland siinayay aan inaguna qaybta ka ahayn qolyahan kale soo la ay qaybta ka ahaayeen inay waxa weeye saaq u koobnayd oo hargeysa burco iyo berbere waxa weeye intaay deegaan lagu hagaajinayay ma dareemi karo waxa weeye dhaqaalaha laga qaadee mataqaana cashuurta ee gobolka awdal ee iyaga la siiyo iyaga oo dabcan haa lagu lowsiinayo dhibaatada ay ummadda soomaaliyeed ka tabanayaan waa ileeyihiin soomaali mushkilad weyn bay ku yihiin isaaqa waana la dilay oo dhibaatana loo geystay yacni dadkeennii gadabuuse ee mufakiriinta ee mufahmiinta ahaa way ka garaabeen oo waxaa la yidhaha dad ka garowda qalad gubbay cadeeda tahay waxay uga garaabeen maadaama nimanka kane wax tabanayaan bal in loo tanaasulo cala laqalla marka ay miirsadaan ay wax fahmaan haddii in uun gobonnimo waxa weye gurigooda soo gashay ama ay soo hoomaayday inay waxa weye markaa bal iyagu sixi karaan wixii ka qaldamay laakiin aalan waqtigan xaadirkii la joogo maxaa asaf 3-7 sano stiil wuxuu taagan yahay weliba garxad sina kane waa kuwii waxa weye waa cara siciidkii waa kuwii samaroonka ka tegay ee asalka ahaa isaaqa waa kuwii waxa weye dabcan boqortooyada gadabursi ka fakaday waa ninka halkaa taaga waa ninka maanta dhib ku qaba ee walaalkiiu leeyahay no ma geydid adigu ma mudnid inaad meesha timaado waa kan maanta waxa weeye kuugu xooga badan leh waa madhegeysto kale qayb badan oo garxajisoyna soo martay ayaa jira qayb kalena waxa weye afkaar kale aaminsanta waxay leeyihiin isaaq anagu ma nihiin waxana isaaq caadiga la yaqaanay marka ay naga daayay bay leeyihin waxa weye inaad qolyahana raacisaan anaaniyadda ah ee waxa weye salfishka ah ee dallow salafka ah ee waxa weye gidaarka xajada ku dhejisay qayb baa se aaminsan marka ma fahmi karna wax xalka ku jiraa in la isdhacaanan u qabaa in dadkeennu ay damac yeeshaan oo waxa weeye rag burcado oo hargeysa gali kara oo waxa weeye dhaqaalihii ku maqnaa iyo bilalqadii ay qaatay 3-7 leel waa niman col iyo dee nacaybsho un qabay soo maaha gadabuso waxbuu yeelay markaa inuu tallaabsadaan diidanahayn bay ku dhaqmayay soo maaha aalaanna waqtigan xadirkii la joogo waxay isa siiyeenba way aaminsan yihiin inay inaga waxay nagu maqan yihiin marka in laga gubaan qaba anugu in laga guwo xisaab lagu yeesho waxa weye dabcan haa dawaarka la rogo oo hargeysa la galo oo dhaqaalihii la qaadayay cashuurta gobolka awdal ee sabab la-aanta ku baxaysay in dib loo soo celiyo waxa weye waa fadwa qof kastoo gadabuusamaca inuu yeesho waan qabaa anugu marka arrintaas ba waxa weye wax ku fahmi karaan wax kaloo ay wax ku fahmi karaan haba yaraatee ma jirto reedhe inaad reedhe adoo raalliya sori inaan kugu soo baxo gabarda ilaa nasabyadday baad gasho anugu nasabyad kama hadalo inaad caydo oo tiada annaga naga mid ahaayeen waxaana waxaa keenaya doodaad waddo haddii la qabto oo biyo lagu shubo qofku waa xanaaqa anigu keliya laba su-aalood baan ku weydiiyey inaadugaaskow egta inaad maaragtay annaga nasabyadeeda gasho maaha war xukuumada meesha waa soo martaa xukuumaddaa soo martaa dadka waa u kalasad murin kartaa oo adduunka o dhan ka dhacda shalay siiraanyaa joogay ka horriyaalaa joogay dhinacigaal baa joogay maanta muusaa joogo oo ugu daran xagga marka noqoto xilal magacaabiyo waxyaabaha noocaasa wrta ka dhegsana wardo waa xukuumadda nidaamka ma joogay laakiin waxaan ka hadlay waxa weeyaan war marka asalka soomaaliya marka loo soo noqdo iyo saami qaybsiga anugu kuma diidan xukuumaddaasi inay wax qalado oo caadi wey malbuu ka dhacdo s wa rasici karo laakiin asalka inaa yar soomaaliland marka loo soo noqdo iyo saami qaybsiga iyo hanaga tagta soomaaliland anugu wa halkii doodadu daadata waa halkaa weeyaa anugu sawiro noocaay mayno laakiin waxaan taabanayaa warniyow samaroon maanta waxa ka maqanaygu su-aal baan ku weydiinayaa raadinayno waa isaaq wuxuu haystana helaadalkii maba dhamayn be hadalkii ma dhamayn be haye annaga isaaq nagama badna maxaa isaaq waxaan qabaa mayna muhiim ma aha inagu eegada inagu waa isnaqaanaa dee nimankan waxa weye deriskaa nahay isaaqa iswaayo ma nihiin gadabursigu aqoon buu isku leeyahay adiga maxay kuu dhibaysaa inaad qaladkaaga wax ka saxi weydo ama wax ka hagaajin weydo dhinaca kale aad garan weydo xataa dadku inay kala dhammaan karaan ilan meher isugu dhacay ma jireen nin iyo naagtii baa kala tagaa oo ilaahay ka jideeyey fooqu 7 samaawaad in la kala dhammaado adigo faa'iidada benefitka kugu jira somalilan lagu afgobaati oo soomaaliya inteeda kale kama goyi karto oo tuuga meesha jirto adigoo garxad sia lagu diido lagu yihi waxa weeye absolutely waxa weye ma mudnidba ma geydid inaad meesha waxa weye wax ka noqoto amaad qaadato soomaa amaad madax noqoto iyadoo ay taa tahay adiga laftigaagu waxba meesha kuma haysid aniguna waxa weye intii soomaalinimo ay qaado soomaalinimada mar walba waxa weye inaan tanaasulo ayaan jecelahay adigu markaa in dadku ay gobollo noqdaan idhegeyso outer state of somaliya la helo oo isaaq state u noqdo haddii uu dan yahayba population tiro badan oo wax galay kara ama ummadda soomaaliyeed la jaalanji garayn karaa
adigu inaad aniga igu tiirsato maxaa kemaayad qur-aan oo aan la tabanayn ba maxaa adigu lugaha uu isku taagi weydood garan weydeen ordanio heede ha eg orda horta kolo meel hayla kicin kala ugaaso meel buu taagnay kolo meel kale haygeeni en ordanio kursiga toodida hore ku darwar kursiga la samaysay kursiga waa la ciidisada ninka kursiga ku fadhiya si kastoo uu kiib garan karo uu sameynaya uu ku caayaa wax walba oranaya lakuma geedi hebelow hebel karo ma geedi anigu bay ugu habooyay bahalku waxaas marka waa waa hadal kaambiin baa laakiin waa waa kolba kursiga kii fadhiya ku ayaa ayaa ku dooda aniga garxajis ahaan sax hayga raago bahalku laakiin nomarawood waan qabanaya maanta cilisa waa cilisanaya waan ku fadhiisanaya anigoo somalilanta kalena shacab oo cod ka raadinaya adigana saasoo kale maalinta teramkaaga soo istaagtaa aad halkaa aan kula raadinaya codkaaga dhiga awdal kasoo jeedaka meel kasoo jeedaba maxaa laakiin usoo noqon markaa somalilan iyo soomaalida kale warniyo somalilan soomaaliya way ka goday bannaankaasay ka martay aqoonsigeedu ilaahay gacantiisu ku jiraa adna ma haysta adna ma hayo waa beenta waardukaadi qofka meel kasoo qeyrdood inaga dahdao aqoonsigeedumaa mushkilad male qofku hadula kuodhan karaa ku soco ha deme waa beenta wa ninu laraa mahay mogta aqoonsigu inaad hadalkaaga halkaa dhigi saad ka warqabta waa wanaagsan tahay walaal ilan qofki biniaadamki uu kula yaabaya ilan ma hadalka xoola ma xogaalbaadtaana xogaal baan ku ahay marka aniga inaad riye iga sheekayso been igu dul alifto anan tiraahdo yaa wax nin weyne yidhama adigu nin weyn miyaanad ahayn maxaad beenta ku falaysaa xaggee lagu kala go'ay yaa ina kala qaybiyey qaran soomaaliyeed baynu saxiday 1960-gii cuqaasheenaaan kuu sheegayna marka wayhi cidda kala goysay cidda kala goysay ma taqaanaa aan kuu sheego waxaa kala gooyey somalilan baa go'aansatay ina soomaaliya ka kodo adiguna waad fadhiday goobtaynu kaga go'ayay ni burcaad fadhiday isaaqna kuma tiirsana samaroon samaroonna isaaq kuma tiirsana laakiin labaduba somalilan bay wada leeyihiin nidaamkaasay ay ku wada shaqaystaan cashuurta lagu qaada cashuurta deegaanka lagu adeegaa inaadeer si hadalka u dhigaysa maaha haddii markaa eeg inaadeer eeg ilaa hadda su-aashii igamaad jawaabin nugl york waa ninka isna halkan fadhiya inta badanna caaya walwaa joogaa isna ha ka jawaabo iga jawaabo samaroonay kursigaa inu ku fadhiisantaan waxaan ahayn oo idinka maqani maanta ma jiro anaa idin sheegay raadeer hadda tuurisaaatiigalaba kursigaa inu ku fadhiisantaan waxaan ahayn horta waxaan jeclahay oo idinka maqani oo su-aasha lama jirin ku sucelay oo idinka maqani wallaahi billaahi tallaahi baanu jirin hadaba dhegeysaan kaana waa ku fadhiisanaysaa goortee haddaba kaana shacbiga awdalla shacbiga reer samaroon siciidna shacbigeedu boqolkii inta gudaha jirta ee somalilan degtaa sheegaya ma sheega kuwa jabuutiga kuwa etoobiya degaan boqolkiiba 99 waa somalilan calankaa madaxa ugurda duuban aad iyo aad su-aal baan ku weydiiyey walaal adoo midka yarka waan qaybsan doonaa horta waxaan ku weydiiyey markii dhaweyto waxaan kuli adigu waxaad leedahay iyo dadka kale waxa ay leeyihiin inay ku kala astaysanta waa wax wanaagsan ku kala soconaata waad iga jawaab weydo meelo kale ayaad gashay waxaan halkaa kaa dareensiinayay inaad adigu tahay baadi kuu raagtay daabaad moodaayey ummadda ilaahay ee waqooyi degan inaad adigu u sasiisay oo aad u haysataba inaad leedahay dhibaatada dooda aad jabinaysa ayaa taasa waxaa la yidhi soomaalida waxay tiraha karis xun iyadna wax kula tukaha waxaa la yidhaahdaa caanaha waa helaa oo ilaahay 3-5 sano I don't know ma dhibaatadii loo geystay saaqba waxaa loogu laansii daayey inkastoo daalinka ilaahay uu seeta dheereeyay sidiisaba aakhirka waxaa kasoo dhex baxa nin fircoon ah oo dhib badan ama qoliyo waxa weeye daalimnimada isku raacda si looga rogo markaa fijaankan caanaha waxaan qabaa anu isaaq inuu helay waxa weeye si tuko oo kale inuu nasiib ku helay caano laakiin inuu calfadaa a yarayd oo waqtigan xaadirkii la joogo uu maanta uu taagan yahay doobi buuxsamay oo keliya daadasha ay xigto
anigu waxaan qabaa kala baxa in xataa waxa weye laga ciideeyay reerka kan iminka soo socda oo tulkay halka waxa weye ay kuwan ishay ee gadabuushee doqmaha ay gacanta ka qabtaan oo waxa weye outer state of Somalia xuduudaha la kala xidho laisku awood sheegto sidii shalay dhacday dhowr state kina ay dhacdo anigu waxa weye dookhayga iyo rabitaankayga ayaa kaasa waayo waxaan jeclaystay bal inaan dadka aqliga leh ee saaqa ku jiraan wax ka fahmo hargeysa lafteeda iyo kuwan siyaasiyiinta anigu shaqsiyan waan afgaaday aniga oo bal jecel inaan wax ka fahmo ajendahooda iyo toobigooda iyo halka u socdaan waxaan ogaaday dhammaantood ba inay yihiin dad soomaaliyeed oo soomaalinimada ogol in soomaali la isku hayo laakiin ay u arkeen sida saaqnimada iyo waxa weeye deegaankooda ku nabadgali karo inay saa u isticmaalaan ummadda oo ay saa u noolaadaan maamulkaana waxa weeye manaafacaadkiisa iyo faa'iidadiisa inta badan ba ay haystaan iyagoo ay helaan halka gobolka awdalna waxa weeye duulaan ay ku yihiin taariikhdiisa iyo sinjiyadiisa iyo dhulkiisaba marka waa la isla fahmay walaal oo rag maanta waxa weye mufakiriina oo mufahamiina oo aqoon leh oo fahmi kara waxa weye qofka bini aadamka halka uu cagta saaraba ayaa maanta ilaahay gadabuus ka soo dhex saaray hayaankooduna uu yahay ama himiladooda ay tahay waxa weeye in bahasha tan la gembiyo daadashadii unbaa xigta maanta garxajiska adigu aad leedahay garxajis baan ahay oo waxaan jecelahay meesha tan inaan imaadana waxaan qabi lahaad waxa weeye inaynu fahano inaan laba qabiil oo darisan nahay oo gadabuusiyo isaaq aynu kala nahay nin walaalkii dilayay oo walaalkii waxu ogolaan waayeen nin gadabuusiyo waxa weye inaanu hadhu jiidayn waanu daraysannahay waan fahasannahay marka adigu waxaan jecelahay bisha 20-aad inaad golahan timaado halkan inaad timaado inta maanta halkaa joogtaana waxa weye goobjoog inay ahaato waan qabaa adiga ma dhegaystaa waxa weye cirku calaamadaysay inaad halkan timaado golahan inaad marka waxa weye igala sheekayso kala tega iyo kala go-aayo kala faaruqa iyo waxa weye kala danaysiga dadka waqooyi maanta inta isku hadhi waa gadabuusiyo isaaqe qolo kastaaba ay state samaysato oo adigoo garxajisi isaaqa qaybta aad noqoto ayaa iman doonta berika maalin oo waxa weye qofku hadduu mufakir ama mu waxa weye abla ableeyo waxa kan dhacaya wax ku darsado wuxuu heli karaa waxa weye qaybka waxba kama ogen laakiin sidaa u badan karto ayaynu qiyaasi karnaa marka britole muuse markuu meesha imaado kolleydee nin iska itaal daranna waa tahay inta badanna waxa weye walaalow igama aha inaan adiga waxa weye ku duraye nasiib badan oo aad yeelatay baa jira laakiin aqoontii iyo kartidii iyo dhaqaalihiiba kuu diiday malaha inaad waxa weye figta sare aaddo aad qabsato anigu waxaan qabi lahaaba adigoo garxaj inaad muquuniso oo aad meesha tan waxa weye marorsato oo aad isaaqiin la isfahantaan oo aad adigu maadaama aad tahay populationki ugu badnaa ee majoritiga ka ah isaaqa inaad gacanta ka qabsataan qabi lahaa laakiin aad noo aragtaan inaan gadabuursinaa taasaad fiicnaan lahayd inaad u fahanto laakiin waxaan garan karaa oo ii muuqataa inaad gadabuusi la-aanteedu meesha tan ay noqonayso meel ba-day oo hoogtay kuwa iyaguna aanay fahansanayn maanta qaybta yaree kooban ee aan kontonka ama afartanka gaadhin in nimcad weyn nacam weyn oo gadabuusi dhexdiisa ku jiraa uu jiro oo waxa weeye dabcan sida leebka aqaansado in isaaqiyo gadabuusi u kala dhamaadaan ay noo tahay faa'iido weyn oo waxa weye aanu dhulkayga ku hagaajisan karno oon airport terminal ku furi karno oo dikad caalami oo maraakiibta ugu waaweyn kusoo xidhantaan ku furmi karno oon wadooyinkayga isku xidha sayla ilaa waxa weye berbero hoosteeda aanu samayn karno lowya cadde ilaa waxa weye berbero hoosteeda oo balxaar ah hargeysaafkeedu arabsiyaa fahankaasaanay haysan qaybtayadu marka walaalo waxaan qabi lahaa inaad adigu fahanto bal horta idinka gudihiinna maxaa ka siya maxaa ka hagaagsan waxa kan iminka waxa weye anagu abadee ceebsanno waxaan nidhi alla ilahay waxa weye nimanka kan gumoobay ee garan waayey xataa bal wixii xumaaday waxaa laga hagaajiyay stiil 3-6 sano haddana halkii taagan inaadan waxa weye inaan lasii sheekaysto oon wax sii weydiiyaa waa igu ceeb haba dhacday waxa weye marka qaar way iska dhacdaa oo waxa weye dabcan araada waa lasla jijiidhaaye adigu halkeed maxaa kuu nafa adiga naf maxaa kuu ah adigu damac baa kugu jiro maanta horta debaashi horta kol hadaad